magaalada boosaaso ee xarunta ganacsiga dawladda Puntland waxaa kulan isugu yimid gudoomiyaha sagaalka gobol ee haweenka Puntland Khadra Warsame Jaamac iyo ururada haweenka ee magaalada boosaaso kulanka ayaa ahaa sida la tilmaamay mid ay isku baranayeen gudoomiyaha sagaalka gobol ee haweenka Puntland oo dhawaan madaxweynaha dawladda Puntland Cabdiwali Maxamed Cali Gaaso u magacaabay gudoomiyaha sagaalka gobol ee Puntland ee arrimaha haweenka ururada haweenka ayaa gudoomiyaha soo dhaweeyay waxaana ay sheegeen inay kala shaqeyn doonaan barnaamijyada horumarineed ee haweenka Puntland sida warkan faahfaahintiisa magaalada Boosaaso uga soo diray Maxamed Xasan Dhalo kulankan oo ka qabsomay xarunta rugta ganacsiga iyo warshadaha dawladda Puntland ee magaalada Boosaaso ayaa waxa ka soo qaybgalay gudoomiye ku xigeenka gobolka Bari taliyaha qaybta booliska gobolka gudoomiyaha haweenka Puntland iyadoo kulankan loo soo agaasimay inta badan ururada 16 xaafadood ee magaalada Boosaaso ujeedada guud ee kulankan ayaa ahaa isbarasho iyo kala warqaadasho haweenka gobolka Bari iyo gudoomiyaha haweenka Puntland oo dhawaan magacaabay madaxweynaha dawladda Puntland haweenkii ka soo qaybgalay munaasabadan ayaa goobta ka jeediyay erayo soo dhaweyna iyo taxabaran buro ay ku soo dhaweynayaan gudoomiyaha haweenaha ku nool deegaanada Puntland Murwa Khatra Warsame Jaamac sidoo kalena ay ugu soo jeedinayaan erayo dardaarana waxaan rabaa inaan muxuutay gobolka Bari hadda aanu nahay heerta moheer gobol gabdhaha gacantaanu is wada haysan heer 16 xaafadood dhammaan gacmahaanu saysanaa meel walba oo naga jilicsanaasana waanu isla qabanaa hadda aanan isla qaadina muxuuta 24 kun oo qofba kuma soo xirteen gobolka Puntland ma yimaadeen Khadra waxaan anagu ku ballan qaadaynaa anagoo ku naqaan aqoontaada anagoo naqaan kartidaada anagoo naqaan degaankaaga anagoo naqaan furfurcoonidaada anagoo naqaan sidaadan been u aqoono runta aad ku dheerayso waxaan ku ballan qaadaynaa haddaanu nahay ururka haweenka gobolka Bari oo isku jira min xaafad min gobol min degmo min wasaarad inaanu kuula shaqeyno si xawliya gobolkeena Bari oo barwaaqo taal Khadroy gobolkeena Bari oo barwaaqo taal degmadii Boosaaso beledkii wanaagsanaa degmadii Boosaaso beledkii wanaagsanaa badiyo berriga baa ka buuxdo aan buuq lahayn badiyo berriga baa ka buuxdo aan buuq lahayn cadow soo booda iyo aan belaayo jirin oo cadow soo booda iyo aan belaayo jirin oo berihiinoo baxeen oo bislaanayaan haddii loo baahdo macdantii bannaanka taal badroolkii buuxaho buurihii ku jiro bulshada iyo madaxdu waa ku bogaadiyeen bulshada iyo madaxdu waa ku bogaadiyeen oo boqashadaad ku timi waa u bogahayaan deeqawo salaam baa xad weyn oo bedniga ka timi tan kale waan ka hadlayaa waxay tahay maanta waxa weeye waa soo dhaweynta gudoomiyaha sagaalka gobol ee Puntland Khadra Warsame Jaamac waxaan leeyahay ku soo dhowow magaalada Boosaaso waa magaalo ganacsigii Puntland waa magaalo xeebeedkii waa magaaladii kalluunka lahayd waa magaaladii beeyada iyo kooxa udugga lahayd waxa weeye waa magaaladii lagu yaqiin dumarka wanaagsan oo maaragtay soo dhaweynaha iyo qaababka loogu talagalay walaalaha isjecela dawladda Puntland asaasayaasheeda ku jiraan ama asaasaba gobolka Bari ka gudbiyey oo geeya garoowe iyagaa geeya dumarka iyagaa galbiyey halkaa laga galbiyey gudoomiye ku xigeenka gobolka Bari ayaa dhankiisa haweenka ku amaanay inay yihiin lafdhabarta ummadda Soomaaliyeed oo aan marna laga maarmi karin loona baahan yahay in lala shaqeeyo waa la waayey waa la gaari waayey waxa ay istaahilaan oo ammaan u ah inkastoo isku dayay waa gaari waayey qaar waxay yidhaaheen waa noloshii bini aadamka min maalintii ilaahay abuuray ilaa maalinta uu qabriga ka galo qaar waxay yidhaaheen ku ammaana waa malaa'igtii guriga qaar waxay yidhaaheen ku ammaana wuxuu yidhi yaa cayr ah waa la isweydiiyey hal xiraale waxaa la yidhi yaa cayr ah waxaa la yidhi wax cayr ah guri aan haween u soo hooyo ninka hooyday ugu dambeyntii waxaa kulanka soo afmeeray ballan qaaday inay si joogto ah ula tashanayso haweenka Puntland gudoomiyaha haweenaha Puntland Murwa Khatra Warsame Jaamac arrimaha haweenka filantari baan ugu shaqayn jiray 30 sano aan u shaqaynayay arrimaha haweenka shaqadoodana waan aqaanaa
gabdhaha waxa diidan yihiin iyo waxa jecel yihiin si fiican baan u aqaanaa humanitarian badan baan kala soo shaqeeyay gabdhaha walaalayaan waxaan rabaa inaa in la shaqeeyo si daacad ah aan kula shaqeeyo muddadii ay jirtay dowladdan oo hoggaanka u hayay madaxweynaha dowladda Puntland Professor Cabdiweli Maxamed Cali Gaas ayaa waxaa golaha wasiirada iyo inta badan xilalka la qabto ka muuqanayay haween taasina waa tan ay la dhacsan yihiin bulshada Puntland intooda badan Maxamed Xasan warbaahinta dowladda Puntland magaalada Boosaaso ee gobolka Bari